بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومركلا يا معالي سلامان حسن ديري يا عشرة ديني IELTS كأها إذا كجئ من كلية دل بروفيشنال كوليج كنت على مجال ده هرجيزة فلا عشر كسبسكرايب جري لايك صار شير صار كومنت جا عنا كبحي بل كنا فروها إنه من سئات النقطة قفك وجوه الرأي آد وجبكته عشرة IELTS IELTS waxa weeyaan International English Language Testing System. Waa imtixaan laga qaado dadka raba inay tagaan luqadaha ee wadamada looga hadlo luqada Ingiriisiga ah. Waxaan u kala saarnay saddex qaab. Mid waxaan ku sheegnay for migration dadka raba inay socdaal ku tagaan wadamadaas Ingiriiska looga hadlo, midna waxaan ku sheegnay for study mid wax barasho ku saleysan, midna waxaan ku saleynay for work mid shaqo ku saleysan. Wali waxaan ku guda jirnaa marka for migration dadka raba socdaalka inay tagaan Ingiriiska imtixaanka looga qaadi karo iyo waxyaabaha la weydiin karo ayaynu kooraskan inta badan ku xusnaa. Marka insha Allah hadduu Ilaahay yiraasi free ah ayaan u soo bandhigi doonaa on YouTube ka ugu soo bandhigi doonaa marka 10 ka subscribe gareysa bell kana furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee ka bogta teeda kale waxaan ogeysiinayaa dhamaan ardayda jecel barashada English heerarkeeda kala duwan haday bilow tahay dhaxdhaxaad tahay iyo dhameystirba in kulliyada Del Professional College ay bishan July ee soo socota ay qaadanayso classes cusub oo ardayda lagu bari doono luqada Ingiriisiga iyadoo laga dhisi doono hadalka qorista akhriska iyo waliba dhawaaqa iyo waliba grammarka luqada Ingiriisiga ah muddo kooban waxaan si gaar ah u ogeysiinayaa arday kasta oo bilow ah waxaan siin doonaa course 4 bilood oo free ah kaliya wuxuu isku diiwaan gelin doonaa $15 muddo 4 biloodana waxaan ka dhisi doonaa qaybta basic insha Allah klaasyadaasna waxay furmi doonaan bisha July insha Allah haduu Ilaahay yiraahdo marka ku soo dhawaada kulliyada Del Professional College okay waxaanu ku jirnaa IELTS for migration IELTS waan ka soo hadalnay ujeedadeedu waa imtixaan la qaadayo waxaana laga soo gaabiyay International English Language Testing System waa hab imtixaan oo luqada Ingiriisiga qofka looga tijaabiyo waxaan ku sheegnay wuxuu leeyahay for migration dadka raba inay wadamada Ingiriiska looga hadlo u safraan ayaa imtixaankan laga qaadaa sidaas darteed annaga waxaynu sameynay su'aalo sample ah oo su'aalaha lagu weydiin doona kamid ah sidii aad uga jawaabi lahayd sidaas darteed A1 speaking ayaan ku jirnaa A1 speaking qaybta A1ka iyo hadalkeeda waxaanan kaga jirnaa lesson 5 oo ah 10 ka shanaad lesson 5 maanta waxaan ka hadlaynaa about your family wax ku saabsan familkaaga about your family oo ah wax ku saabsan familkaaga sidee baa lagu weydiin karaa okay tusaale how many members intee xubnood are there in your family ayuu familkaagu ka kooban yahay How many members in Tehran not are there in your family? Are you family kaagu ka kooban yahay? Okay, well, hagaag, I have, waxaan leeyahay, 5 members, shan xubnood, in my family or family kaiga ah. Waxay tahay macnaheedu family kaigu wuxuu ka kooban yahay, shan xubnood. Okay, how many siblings in Tehran walaal ah? How many siblings? Siblings waxa waaye, inama iyo hablaba inta kula dhashay. How many siblings in Tehran walaal ah? Do you have ayad adigu haysata I am the only issue of my parents I am the only issue of my parents so how I aniga kaliya ayay waalidkay leeyihiin I am the only issue anigu waxaan ahay arrinka kaliya of my parents ay waalidkay leeyihiin marka meesha aad ka dhilayd wa I am the only son aniga cunugi kaliya ayaan ahay oo ay waalidkay leeyihiin tanad inta badan ku jawaabi karta cadaankuna aad ayay u isticmaalaan I am the only issue of my parents I am the only issue of my parents aniga kaliya ayay waalidkay ilayhi I mean waxaan ka wadaa I am the only son waxaan ahay inanka kaliya hadii gabar aad tahayna I am the only daughter anigu waxaan ahay inanta kaliya ayaan leedahay okay what does your father do abaha muxuu qabtaa what does your father do abaha muxuu qabtaa my father abahay is a businessman waa nin ganacsada ah my father abahay is a businessman waa nin ganacsada ah what does your mother do what does your mother do hooyadaana maxay qabataa my mother hooyaday is a housewife waa hooyo guri joogta ah my mother hooyaday is a housewife waa hooyo guri joogta ah bal casharka qaybtiisa kale aynu u gudubno Okay,
ولي بحال نو سودا لسون 5 كيني كوسابسانا فاميلكا وات دو يو يوزوالي اديغو محات انت بدن دو قبطا وين ماركي يو ار ات هوم اد غوريغا جوكتو وين دو يو يوزوالي وات دو يو يوزوالي اديغو محات انت بدن دو قبطا وين ماركي يو ار ات هوم اد غوريغا جوكتو اي هيلب وحان عاويا My mother hooyaday. I help waxaan caawiya my mother hooyaday. What is your marital status? Waa maxay xaaladaada guur? What is your marital status? Waa maxay xaaladaada guur? Means are you single or married? Waye. I am unwed. Anigu ma guursan. I am unwed. Anigu ma aanan guursan. Okay? I am single na waad dhihi kartaa. I am unwed. Anigu ma aanan guursan. Haddii aad guursatayna waxa leedahay I am married anigu waan guursaday Do you have ma leedahay any kids wax aruur ah Do you have ma leedahay any kids wax aruur ah ama waxaad dhihi kartaa Do you have any children wax aruur ah ma leedahay ayaa lagu weydiin karaa Haddii aadan lahayn no maya not yet weli malihi no not yet maya weli malihi Haddii aad leedahayna yes ha I have waxaan leeyahay two children laba ina aan laba caruur 3 4 inta aad jeceshahay haddii hal wiil leedahayna I have a boy a wiil ayaan leeyahay I have a boy and a girl wiil iyo inan ayaan leeyahay ama waxaad dhihi kartaa I have a son and a daughter waxaan leeyahay hal inan oo dhalay iyo inan aan dhalay way what is your educational level waa maxay heerkaaga waxbarashada what is your educational level waa maxay heerkaaga waxbarashada I am a high school student. Anigu waxaanahay arday dugsi sare ah. I am a high school student. Anigu waxaanahay arday dugsi sare ah. Hadii aad jaamacad tahayna I am a university student. I am a college student. Qaybahaas ayaad isticmaali doontaa. Waxaan filayaa in la fahmay markii la rabo familkaaga in wax laga weydiiyo iyo wixii ku saabsan waa macalin Saleeban Xasan Diiri oo idin leh. Fadlan 10 ka subscribe garee like saar share saar commentigaagana ka bixi beelkana furo si aad u noqoto qofka xaqa beela casharada IELTS-ka ah oo aynu sanbaladooda ku soo bandhigi doona page-keena insha Allah haduu ilaa iraado teeda kale arday kasta oo luqada bilowga ka ah kulliyadda Del Professional College waxay siinaysaa course free ah oo soconaya muddo 4 bilood ah iyadoo looga dhisi doono qaybaha hoose ee luqada kaliya waxaa laga rabaa ardayga inuu isku diiwaan geliyo $15 soo dhawaada waa macalin Saleeban Xasan Diiri oo idin leh assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh